maamulka gobolka Gabiire iyo ka degmada ee Gabiire xubna kamida guddida taakuleynta abaaraha ayaa maanta kala diray raashin loogu talagalay dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Soomaaliland ee ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiire iyo degmooyinkiisa. Barasaabka gobolka Gabiire Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu baaq u diray xisbiyada qaranka Soomaaliland in ay ka qayb qaataan sababta bixinta dadka abaaruhu saameeyeen. Runtii maanta waxaynu isugu nimi halkan isugu nimi in aynu dirno qaybtii koowaad raashinka taakulada la gaarsiinayo dadka abaaruhu aafeeyeen oo ah 3,000 oo qoys. Qaybta kalena berrito la diri doona haddii Allah uu dil ogolaado. Waa xaalufay oo ugu engegay, waa la wada daaqay. Marka waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha, muxsiniinta, hay-adaha, xisbiyada qaranka dhammaantood inay ka soo qayb qaataan gurmadka loogu jiro taakulada. Waxaan ognahay inay abaarahan waddankeena haysteen muddo aad u fara badan, maantana ay marayaan halkii ugu dambeysay. Waxaan jecelahay iyada oo duruufta noocaasa lagu jiro maanta looma baahna in dadkeennii oo abaaruhu bari iyo galbeedba ay aafeeyeen inaynu hudheelada waaweyn ee magaalooyinka kooke iyo keeg aynu isla dhacno. Innagoo leh koox heblo iyo dad heblo ayaa xisbi hebel soo galay. Maanta waxay ila tahay arrinkaasu inaanu ool waxa keliya inoo yaalla inuu yahay sidii aynu ugu gurman lahayn taakulada u gaarsiin lahayn wixii aynu haysalo ula nafqaybsan lahayn dadka abaaruhu saameeyeen. Mar labaad baan ku celinayaa annagu ka gobol ahaan waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo dadka abaaruhu aafeeyeen waxtar u wada, waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo howlo kale oo iminka aan munaasib ahayn ku howlanna gobol ahaan ma soo dhoweynayna. Runtii anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Gabiire ee aan odayga ahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimada gobolka Gabiire mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo Sheekh Xasan Jaamac oo kamid ah guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Gabiire. Maanta halkan waxaan u joognaa inaanu kala dirno raashinkii loogu talagalay dadka soo guurtada ah ee gobolka Gabiire oo ay guddida taakuleynta heer gobol ay runtii baryahan u dambeysaba ay ku mashquulka ahayd. Maalin dhowe waxaanu kala soo wareegnay si ay warbaahinta kala socoteen guddida taakuleynta abaaraha heer qaran lacag $100,000 oo dollar ah, lacagtaasi oo ka mid ahayd $500,000 ee dollar ay tilisom ugu daaqday abaaraha in ay kaga qayb gasho gurmadka abaaraha $100,000 oo ka mid ah. Runtii markaanu baaraan degnay waxa weeye maamulka iyo guddiduba ay ka war dooneen dadkii gobolka, laba tiim baa la diray, laba cishay maqnaayeen. Waxaa la soo ogaa 4 tiim oo min laba cisho shaqaynayay oo soo ogaaday xogta dhabta iyo baahiyaha dhabta ee dadkaasi maanta ay ku sugan yihiin. Arrinta ay dadkaasi ka siman yihiin arrimaha qaar way ku kala duwan yihiin oo meelaha qaar biyo la'aan way jirtaa, meelaha qaarna biyo way haystaan, meelaha qaar caafimaadku wuu iska fiican yahay, meelaha qaarna runtii caafimaad xoolaad iyo ku dadba waa jiraa. Laakiin arrinta ay ka siman yihiin waxa weeye waa baahida raashinka. Lanooga soo dhiibay waa ahayd $100,000 oo dollar raashinkoodii ayaanu halkan ku qaybinaynaa oo maanta halkan ka anba baxaya iyada oo loo qaybinayo lacagtii ay u gaadhay. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Hon Cable TV, gobolka Gabiire.